marka muuminka doonaya ilaahay inuu u dhawaado ma quusto haniyad jabin ha quusan dib ha u noqon socow Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ayuu nabigu maalin arkay isagoo ooyaya markaa buu nabigu ku yidhi Abu Bakr maxaad looyaysaa ii sheeg wuxuu yidhi labadan aayadood ee suuradan suuratu idaa zulzilat al-ardu zilzalaha labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo waxba labada aayadood kamay tagin nabi Allah taabaan la weeyaa buu yidhi man ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu mithqala dharra wa waxa isha bini aadanku qabato waxa ugu yar oo khayr qofka sameeyay baa ilaahay yiri abaalka uu heli doona inta in la eego dambiga qofka sameeyayna abaalka waa heli doona Abu Bakr as-Siddiq wuxuu yiri labada aayadood baa iga oohiso waxba kamay tagin nabi Allah waxa ku badbaadayna annaku markaa buu nabigu ku yiri walladhi nafsu muhammadin biyadihi ilaaha nafta muhammad ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartay law lam tudnibu haduusan dambiba iniga dhacayn inika ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwa kale oo dambi intay galaan ilaahay dambi dhaaf ay dambiga intay ka weydiistaan ilaahay ayakana dambiga uga dhaaf maxay ka dhigan tahay marka haquusan inba culimadu ka sheekayaan xajku u soo qasday markuu ihraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaqo xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxa la bilaabay marka talbiyadii baa la bilaabay labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk markaas korkiisa laga leeyahay la labbayk wala sa'dayka xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday ilaahay kaama aqbalayo lagama aqbalin dushiisa laga dhawaaqaya marka mid ka dambeeya la maqashiyay kiiba joojiyo ku yiri iska had maxaanu hadhabu ma maqlaysid jawaabta xad maqashay marka tiraadi labbayk allahumma labbayk korkaaga laga leeyahay la labbayk wala sa'dayka xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagama aqbalin baa laga leeyahay ma maqlaysid iska had hasdalna lacagtana iska hayso qarashkan inuu ka bixinay markaas uu ma maqashay ha hadaba aanu maanta kaliya ma maqal buu yahay 720 sano oo hore u xajiyay jawaabta waan maqlayaa buu yahay laakiin ma harayo buu yahay waayo halka hadaan ka tago hadaan ilaahay ka hoos dhaqaaqo oo isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobada iga aqbalo halkee kaloon tagaa bal sheeg buu ma haysan meel kale ma jira hadaan albaabkiisa garaaci waayo albaabkee kaloon garaaca bal sheeg markaas wallahi ma jiro bas iska kayda buu kayda ka umban halka umma joogay ma dhaqaaqay oo bilaab xajkii baa la gaaray dawaafkii buu sameeyay dawaaf alqudum labbayk allahumma labbayk yarkiina uu daba socda uu dhageysanaya waxa uu ka maqlay korkiisa laga leeyahay labbayk wa sa'dayk waan ku aqbalay dawaqaaga waan ajiibay xajkaaga waan aqbalay 720 xajii hore aad u xajido dhan waa laga aqbalay dambigaagina waa laga dhaafay haquusan قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم حقوسا رحمة إسوا واسع هنية جبن استقامة على الدين إلهي ويديسو هداية إلهي ويديسو استقامة إلهي ويديسو إلهي هنون ويديسو مر والبا وللهداية مراتب علماء دولين هداية مراتب إلى هاي
hidaayadda halka ugu sarreysa waa halka ambiyadu ay gaadheen halka u sarreysa maanta nin walba adduunyada halka u sarreysa uu rabaa inuu ka gaadho adduunyada laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii alla u dhawaasho waxa uu leeyahay intaan haysta igu filan buu leeyahay uguma filno abkii laqillati zaadi wa bu'da safari Abu Hurayra radiyallahu anhu bay ku filan weyday oo laha markuu dhimanayay uu ooyo maxaa loo heesaaba lagu yiri nabi maxamed saaxiibkii baa tahay wuxuu yiri sahayda wata yarideeda iyo safarka ii bilaamay dheeridiisa islahayn buu yiri safar baa qofka u bilaamay maalintuu dhinto goor mu dhamaanaya safarkaasi imma kolka janno loo weeciyo imma qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhamaan ilaahay jannada hayno weecisho insha Allah dhahala marka walaalayaal kulligeen inaan toobadkeena loo baahan yahay oo diinteena islaamka ku dhagno khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman alfitan fitanta ayaa badanaysa caalamka fasaadkii baa badanaya khayrkii baa yaraanaya dadkii sharka wadayna way badanayaan taariku salaagii baa ciida ka badanaya diin la'aantii baa soo kordhaysa maanta caalamka in ummadu ilaahay ka sii fogaatay baad arkaysaa horumarkuna ma ahin maadadu inoo badatay horumarku waxa weeyaan dadka diinta danaynaya oo mujtamaca diiniga oo bata horumar la yiraahdaa marka masaajidu inoo camirmaan ee madaarista ay noo badato xifdul quraanku ee masaajideena xalaqaadka cilmigu ay macmuur ku noqdaan ee ummaduna dadaalka diinta ay u wada kacdo ee gabdhaheenuna muxajabaad gabadh muxajabado guri jooga markaan gabdhaheenu ay noqdaan markaasa ee markuu aadaan ku dhacana magaalada qof nin oo socdo la waayo oo qofka qariibku yiraahdo dadkii mee oo la yiraahdo dadkii masaajidka galeen xilligan horumarku markaas noo bilaamay ogaada horumarku waa kaas dadka ilaahay ku xidhan markay bataan khayr maalintaas ay noogu horeysay ogaada marka diinteena islaamka ha ka shaqeyno oo han baranno oo ubadkeena han barno oo sida diinteenu ay tiraahdo u dhaqanno dadku diinta inay ku amal falaanaba ayaa la yiri saddex siyaabood baa qofku diinta ugu dhaqmaa saddex siyaabood raadud kow diin waxa jirta diinul iimaan la yiraahdo qofku diinta wuxuu ugu dhaqmaa hadba inta iimaankiisa Allah ka cabsigiisa uu yahay taas waa mid qofna diinta wuxuu ugu dhaqmaa marka xaalad adag ay la soo daristo ayuu qofku diinta ku dhaqmaayo diintiisa qabsada qofna baa la yiraahdaa markuu arka mujtamaci oo hagaagay ayuu iska raacaa baa la yiri waa diinul bi'a diinul bi'a iyo diinul ahwaal iyo diinul iimaan qof salaada uu tukan diinta uu ku dhaqmi diinta uu danayn diinta uu baran diinta uu ka shaqeyn waxa ku kalifaysa inuu diinta barto diinta daneeyo iimaanka iyo Allah ka cabsiga qalbigiisa ku jira kalabaadina baa la yiraahdaa xaalad la soo darisay daraadeed ay masjidka iyo maaragtaan diinta u soo xagga diinta u soo qaabilaya ka saddexaadna baa la yiri mujtamaca markuu arko hagaago toosay ayuu hadda tolo mujtamacu iyo talaabada raacinaya waadi fahamteen baan u maleeyay marka kan mujtamaca raacaya waxa la yiri waa sidii ahdigii nabigeena kaleey salaatu wasalaam markii Makka la yimiday dadka muslimiintu Madiina Makka markii la joogay laba qolo un baa magaalada Makka ku noolayd mu'min iyo mushrik meel saddexaad ma jirin mu'min iyo mushrik mid ilaahay aaminsan oo diintu qalbiga ay ugu jirto oo si kastoo loo calaaba diintiisa aan ka tanaazulaynin iyo nin mushrik oo ilaahay qeyrkii caabudaya labada qolo Makka ku noolayd bas laakiin Madiinatul Munawwara markii la yimiday qolo saddexaad baa soo baxday waa qoladee munaafiqiintu Makka ma jireen halkay yimaadeen Madiina markii la yimiday ma soo shacbaxeen iyagu waayo munaafiqiintu daa'iman waxay soo shacbaxaan marka mujtamaca diinta danaynaya uu bato ayaa munaafiqiintuna ku dhaxbiraan dhikriga ma karayaan infaaqa ma karayaan salaada jamaaca ku adag inay yimaadaan waa kii xadiidka nabigu lahaa labada salaadood munaafiqiinta ku adag waa salaada cisha iyo salaada subax weeyaan hadday labada fadaa'ilka iyo khayrka ku jira ogaan lahaayeen
وإيمان لها أيام النبي يقولي ولو يكون بريدة كوسو سقين هبا يمادان برقاب النبي وشاق علامات كو شاقي يقول علامات كمنافق لغو قرطا وصدح هادو شاكين دائما بين بكو شاكين هدي أمانة لو ديبتو أمانة دانا أو خايمي هادو بلان قادنا بلان كأو جبنا أو كبحي هادو دوضا ينا حديث كلا يقدر النبي يقول هادو دوضا ينا فجور يباني يمارك تاني معصي كدوضا يسوي حق ضر كدوضي صفات كاس والصفات كمركب منافقين صلاة دائما يعني يكو كسلانين كسالى ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون بإلى هيدي صلاة مركب إيمان عجيد بيكو إيمان يعني مركب لنا إلهي درتي وحب حينا ونبسنا يا بإلى هيدي زكاة ما بحين كريان صدقة ما دي بكريان دين تدال كي قاعدين لا سوقاتنا وأخوي النبي كلها هاي في اثنين النبي الله قبلها عدان أركانه شهوات كايغا غالب نقول يا هاي في اثنين بيدادين دين تاسي دين البيئة ودين المنافقين تبع علماء دوليهن دين المشركين أحوال كتمي دي قفكم مركو دين تكو أرضينا بالليلي ودين المشركين تلقوا يقالوا قرآن كإلهي كو شيء قدتك قال هذا مشركين تا مراكب تمركي ساريهين أما خطر مركا أي قلان بإلهي تبارك وتعالى ها توحيدك إيه بريدة إلهي بخالص وقد قال بريدة أيه خالص وقد قال وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون بإلهي مر اللي مركب بدها تحديد لغو قبطو هرركي دبيلوه يبدو الطوفان كحلو توحيدك إلهي بأوبر احتريان بريدة إلهي بخالص وقد قيان برق مركي ماداني عقاها دولك الصارانا وابا يكو عبادة إلهي عدك لله ودارجيني بإلهي يولي وعن حسوس تمالين سنة كي هرانو مالين بشي نوفمبر بشي دي ديارات بانكر رعنا جيبوتي وحنو سعونا دي سببا توبي إيرلاينز maalmaha diyaaradda raaci doono muddo 5 bilood laga joogana diyaarad baa ku dhacday Itoobiya dhexdeeda 150 qof ay ku qurbeeshay waad maqashay ma maleen ya 130 dar dhabayna la fadhiisatay dad baa naga raacay dadna hadana safarkii baa sii wadanay ilaa Addis markay u dhawaato waxay gashay roob iyo buuro waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday ugu وجريت مركا كورس جانا نفرديا كتاب قرآن أنا سكاخ رسانيا هل كان علماء كلا فرديا هل كان نندا دي ساكو قياس اللحدن جر وأن مسلم حين وقاله وحبش يا فرديا ديارة دي وجريت مركا قرآن كان سكاخ رسانيا لقت هيدي بوقبصة نحن دردين مركز أقول لا إله إلا الله مركز سوري يقول علي ويجريت هذنا دياردي ونح أنا جب هذنا يقبصدي مركب لا إله إلا الله مركز لا إله إلا الله سبحان الله لقيت موسى عجيب والله ومسا عجيبة مركزان يعني كوري يعني حل عبصون ما كوري وضيضا بهم عبصون وضيضا مركز أنا جالس على نمان علوم الرجل وتبعها ينو اجتماع كنا عي أدي سبب أيام صعنا ويسكور دانيكم مركا كرسي قدو شيء يسكو خورنا يعني مركز أنكور كوا هم يعبصون يعني هذا محل عبصون وحول كوا سوى شقيستين أنا ما شقيسين بقولي كوا سوى مسلمين وشقيستين بقولوا ما عبصون يعني أنا لكن ما شقيسين بقولي الدون كان الخمر كعبة فسق يا فجور يا بلايا يا معصية كجرا ما حام مركا وحول أنا إسلام بانو بهنا يقول إسلام من الإسلام دون يا بقولي هذا الكيو هذا ناس سعودي قريت ديار دي مركز هذا نلقتي قبصدي ورسيد لا إله إلا الله مركز يقدر بيده لا إله إلا الله ديار دي مركز نلا فريسته وان فرصة بان هلا وان كفايدست وحن كده وين الإسلام تاع وحولي إسلام نمدو بريها ودم مسكح ده كل حجور يسألوني وانا أركيب ولدت كمسلمين تضد وين من سنين يجين وانا أركيب ولي هاد بدن وجنعسته مسلمين أنا صاحب الله يبودي marka ii soo duceeyay buu culimadan ay ugu sheegay ii soo duceeyaan anna ballan waan islaamaya buu
هذا الكوال كان نمر مركا يلا يسود عنا وحن حصوص مركا آية داس وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم حالة هذاك مركا كنت ما دبا إلهي كوا قال هذا حاجة أسور دان حاجة إلهي فرعون مركي لقب تبع آيات لا تصبع نبي موسى كسور تجربة لي وقال يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل سقال آيات با إلهي فرعون وتصي آيات كي وحا كمدها الطوفان با لا تصي ديك با لا تصي أيح با لا تصي إنجر با لغو صليدي آيات كستمركي لا تصوى فرعون وحق موسى أي دقيه مركو كسوا يبع وعير هذا النبي موسى إنه الشيقة حدي لنا قاد عقوبة داس وحن كبل قادنا إلهنا الرومين موسى أن راعي ريب بني إسرائيل عذاب كان كدين وفرعون موسى الله يمدار فرعون زاز وليه مرقاس النبي موسى إلهي ببريا بلا يدي با فرعون لقى قاد عقوبة دي مرة اللي مرقع عقوبة لقى قاد فرعون وحوليه هي سحر بوها وحو نبو قبتي لا إله إلا الله ما أنت فرعون لقبت إلهي بكو أردايي إنا كان كورما ما أنت لأن قبت حقان وردنا زمن كان حوار بعد عضي إلهي نوما كان أمين هذا حقان لو غيلا دان درتا يا ده لو سو قرمدا هيدا سما فلكا هيدا كهرتجا مصيبوين كطبيعية هيدا علم باريستا ساداش هودا إذا عدوا صوفر سن فعالية جامعية والدبلوم 6 وعلى قولي نيكني وماستر بو 6 هاي وعو كفى الله ذا هودا يعمل هذا أيوه كبرتو كشيء مرقا بورنا يا سنين تصوص عند الروب بعد أيام لابته الرصدا لا إله إلا الله قولوا لا إله إلا الله هيا دعاف ما تقدونك واحد قرن حنون عالم يدونك يمدي سنك يا جماعة حدة من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه مما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد فاليا يفوح له النبي يقول الله ما ذنك الله فريستا إيه واحد شك يعني وحكر ما يستبوا النبي يقول شريعة يعني يقول صدق تنك سواك قالوا برسولك فاليه هي تقارن معنا فاليه عصر يا صباحي إيمانك إلى الشو لا إله إلا الله إلى الشو غيب وحا إيمان دوني صوص صعدا إلهي ما نعدك له ما تقارن إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير ساعة قيامة مركا دعيسو إلهي مويا عدك لما تقانو روبكم مركو دعاينا الله مويا عدك لما تقانو علوش واحد كجرا مذكر بام سواء أنطاع ملب بام سواء ديدك إلهي مويا عدك لما تقانو هذا هلك أدبريت ولا واحد كسبني دونتنا ما أوجد هلك هتكون من سنة ما تقاني دبا بريان اقترض آلات عصر يلا هلا مقتل أو إليهن وأنا وحجرة وقول لك قاري ودعي كرتا ما ينكرينه لكن وحنا ورون بين نقطة مرنا بين نقطة سلانتي وتضو بلود الله صار يا إيكوغا سكان قال صار يا كمبيوتر كوحلي قبل سلانت قبل ويل بيكون سدا بدأ لقول تضو بلود مركي كشال الله صاري ويل بيسدا هذا سيدات بلود مركي كشال الله صاري ويل بيسدا سقال كي بلود مركي ماذا حلق كشال الله صاري ويل بيسدا مالين تيد شال لقول قبل بيكون دش هو دقال لما يبغى إسلامتي ويل بيسدك هلك صورنيكا وادي بديشيني وأروح لكم ما بدلني يا مسكين أنا دم بني آدم بس ما بقول رون ما شيء قيسو أنا دم بني آدم بس ما بقول رون ما شيء قيسو ورمر بالله ماها مصائبتي بني آدم كمصائبتي أخر صوني ببنان كمان الله صورك عالمك سقوا قفكي النول أيو نلاش يقول أنت قفكو مركي اللي ديكر بالله ده أو سكر بالله ده أو معان بالله ده أو سوق بالله ده أو كسر بالله ده
uba dhintayba isagoo nool buu qofku dhintayba barigii horena hee aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn qofku uu iska noolaan jiray uu iska bukoon jiray uu iska sakaraadi jiray uu iska dhimani jiray ma tahamsama wala macaan buu ka baqaa wala subag buu ka baqaa baa la sheegay qurbaha la geeyo wadanada Mareykanka marka lagu tuuro Soomaalida markaaba dhakhtar baa la geeyaa waa la check-gareeyaa check-up baa lagu sameeyaa markaas la yidhi oo dhakhtarkii uu yaabay cholesterol baad leedahay markaas war muxuu yidhi ii sheega markaas la subag baad leedahay subag badan markaas alxamdulillah marba hadda dufan leeyahay buu war wadan waxaan haysanay dadku tabiic ala tabiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan oo hadday bukoodana sadaqada bixinayaan oo ilaahay ay baryayaan oo quraanka isku daweynayaan in dhammaad arkaysa masjidka sare kaco ku oranaya war maalmahan waa yar xanuunsanay faatixada hal ay maro ilaahay ducada muslimiinta uu aqbalaa horumar baa la gaaray horumar lama gaadhine masaa'ibtii jirtay qarsooneed baa banaanka lagu soo saaray maanta dadka iyakoo nool ayay qalbiga ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhisan yihiin dadku maanta fanarja ila allah ilaahay baan u noqonaynaa koonkan ilaahay baa ka taliya waxa soo socda ilaahay maanicid kale ma ogo wixii ilaahay qadaray ma in adduunka wax kale kama dhacaya ilaahay ku xidhnow yaan xariga ilaahay laga jarin sheekha yiri gaaladu barigoor waxay nagu soo qaadeen ghazwal fikr maskaxdeena naga soo duuleen hadda bariyahan waxa bilaamay ghazwal aqiidah in qofka aqiidadiisa iyo iimaankiisa laga dagaalamo aaminaadi ilaahay aad ku kalsoonayd ee quraanka aaminsanayd ee ilaahay tabaaraka wa taala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in laga gooyo dadna lagu xidho nidaamka iyagu ay sameysteen marka waa inaad tiraahdo yaa sheekh annagu muslimiin baan nahay isku aragti ma nahay isku aragti ma nihin insha Allah dhahada walo insha Allah dhahada xaajadeena baahideena yaanu sheeganaynaa Allah ubadkeena ilaahay baan baraynaa ubadkeena quraanka aan baraynaa haweenkeena asturka ayaan baraynaa dadka muslimiintu waa walaalo waxa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha illa allah muhammadun rasuulullah wanaagaan umada ugu yeedhana wanaag waa maxay wixii shariicada islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah runta sheeg bay ku leedahay maslaxadu runta dadkoo dhan baa kugu jeclaan beentana dadkoo dhan baa kugu nicay ballanta buuxi bay shariicada islaamku ku leedahay ballantana ha buuxin bay ballantana ha jabin oo ballan baajiyaha noqon bay ku leedahay qofka ballanta buuxiya dadkoo dhan baa jecel qofka ballan baajiyahana dadkoo dhan baa neceb shariicada islaamku waxay ku leedahay amaano qof la noqo hadaad amaano xaafid noqoto dadkoo dhan baa ku jeclaani hadaad laakiin aad noqoto khaain hooyada ayaa bahaa wasa ka ilaalinaya wanaagay shariicada islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya dadka kugu dhaxdaraya qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof ka dhigaysa qabiil iyo aqoontan maadiga iyo dhaqaalaha aad haysatid ka dhigi maayadada ugu diinta islaamka wanaagay kugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa fanatacallam diinteena baranayna diinteena ummadkeena barayna raggeena waaweyn diinta ilaahay baa ka shaqeynayna war maxaa ka shaqeynaa diinta ka shaqeynayna ayaa u daaray diinteena ka shaqeeyo wallahi diintu shaqay u baahan tahay maanta shaqo habeen saddexaad baan hawdkan u baxnay meel gaashaamo leeyahay baan tagnay afar cishaan ku maqnay duhur magaalaan marnay casr tuulaan marnay tuulaan maalin baad duhur la tukan dadka alla hadlayni salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxiyaha fadhida jaadka cunaysa inta maqaaxiyaha fadhida jaadka cunaysa salaada aan u soo kacayn 80% baa ku qiyaasay salaadii عمود الإسلام وذبحاتي دين الإسلام كان ما أنت مجتمعنا كل أحد يعني وما دمر كافرد وما بهنا ما أنت صعد بأوبه أنت حيوبه أنت صعد سيدات كبد بعدي صادق يوم ده كبد بعدي لا يدود ذلك الدعوة دويا ودل يردنا وضيدنا عامدنا علماءنا وأنا نقعمن تونس 5 سنة دين تدلك إنه هو ذكرنا يا